dawdayaal goor dhaweyd maxkamada sare ee Soomaaliland waxay soo saartay go'aankii laga sugayay ee dhawaanahanba ay ka sugeysay bulshada Soomaaliland kaasi oo ahayd dacwado ay u gudbiyeen xilimaana ka tirsan golaha wakiilada iyo siyaasiyiin madax banaan waxa iminka barbarkayga taagan gariiqaan ayaa la xaliyo oo ka mid ah gariiqaanada Soomaaliland waxaan wax ka weydiin doonaa qaraarada ay maanta soo saartay maxkamadda Soomaaliland Aerial TV iyo bulsho internet Soomaaliland ba oo qoreen aad iyo aad ba maasan tahay waxaad moodaa maanta in labadii qaraar ee maxkamadda sare ka soo baxay inay dadku maanta ay ku dawaqeen isla markaana aragtiyo kala fog iyo aragtiyo kala duwan inay ka bixiyeen baraha bulshada iyo waliba guud ahaan tood bay kaga soo falceliyeen labada qaraar ee maanta maxkamadda sare ka soo baxay hal qaraar isagu wax hadla iyo wax buuqa dadkeena kuma abuurin maadaama ay maxkamaddu meesha ka saartay isla markaana ay burisay arjigii dacwad furashada ee xildhibaanadii 64-ka ay maxkamadda sare u gudbiyeen maadaama oo arjigoogu dacwad furashadu aan waafaqsanayn nidaamka iyo xeerarka dacwad furashada gaar ahaan dacwada dastuuriga ah ama dacwad furashadaba aan waafaqsanayn kaas waxa hadal kama abuurmay kiisa qaraarka labaad ee maanta hadalka badan abuuray waxa weeyaan qaraarka khuseeyay furista ururada siyaasada si in loo soconno heer lambar 14/2011 ama heer lambar 14 ee wax ka bedelkiisa iyo kaabistiisa wax la isla diiday labada dhinac ama dhinacyadeysay ma ahayn ama wax murani halkaasii kama u taagnayn laakiinse halka muranku ka taagnaa wax weeyaan in heerkaasi heer lambar 14/2011 uu tilmaamayay in doorashada marka la dooranayo ururada in laga soo dhex dooran doono golayaasha deegaanka taasina waxay keentay in doorashadii golaha deegaanka ay hor u dhacday inay soo dhaafto xilligii ay ururadu dhacayeenna ay ku eegtay November oo 10-koodii sanadood halkaas ay ku eegtay tamuranka keentay halkaas ay maxkamadda sare maanta si waadixa ayay qodobkaas u dhigtay waxaana sheegtay inay dabarkii qodobka haystay ee ahayd in doorashada lagu galo uun golayaal deegaan marka ururada la furay lagu galo uun inay dabarkaasi meesha ka saartay oo farqad qodobka saddexaad ee qaraarka maxkamadda waxay tilmaamtay inay ka saartay meesha caqabadii ku jirtay heer lambar 14/2011 heerkaana cid isla waafaqsan isla diidaneed ma jirin halkii caqabad ee haysatay ahayd in aan doorashada lala sugo doorashada golayaasha deegaanka ay meesha ka saartay waxaanay maxkamaddu qaraarisay in doorasho toos ah la galo sida doorashada baarlamaanka iyo doorashada madaxweynaha in doorasho toos ah lagu galo hadaba heer lambar 14 qodobkiisa lixaad farqadiisa shanaad waxa uu tilmaamayaa in 10 sano marka ay jiraan xisbiyadu inuu liisankoodu dhacayo oo liisankoodu uu meesha ka baxayo maadaama 10-kii sano haddaba ay ku eegihiin bisha November ee sanadkana ku jira 2022-ka waxa waadixa in bisha May ee nagu soo socota inay si toosa u furayihiin ururadu qaraarka maxkamaduna uu sidaasi ku salaysan yahay dee nin walibana inuu aragti ka duwan amaba aragtida xisbigiisa ama aragtida shakhsigiisa inuu gudbiyo dadka maaha dee qaraarkii maxkamaddu waa uu qoran yahay waanu cad yahay qaraarka maxkamadduna wuxuu si waadixa u tilmaamayaa in bisha May ay nagu soo socota inay ururadu ay furi yihiin maadaama dabarkii haystay ee xeerkaasi ku haystay in laga saaray xeerka 14 ee 2022 ee xildhibaanadu ay soo gudbiyeen maxkamaddu dib bay ugu celisay golaha wakiilada waxaana sheegtay heer 14 2012 inuu yahay noqonaya dhaqangalka heerkan 2020 halkii ayuu ku dambeynayaa hadii guli maanta dib loogu celiyo heerkaasi horta halku dambeyn doona de golaha wakiilada ayuu kaas ugu taalaa iyaguna kulli iyaga de wax ka bedelkiisa kaabisiisa iyaga u diyaar garoobi doona inagu wuxuu baa dadkeena maanta loo waadixinaya qaraarkan maxkamaddu inuu cadeeyay inay ururada siyaasadu ay furay yihiin bisha May maadaama dabarkii heerka ku jiray heer lambar 14/2011 ku jiray ee ahaa in doorashada golayaasha deegaanka muddo 6 bilood ka hora in la galo intaas uma meesha laga saaray wuxuun baa la soo reebay in 10 sano markay dhamaadaan 6 bilood ka hor in la furo ururada taasi oo ku beegan bisha May ee sanadkan sidaas buu qaraarka maxkamaddu u dhigay